haddaba dowladayaal dhowrkii maalmood ee ugu horreeyay waxaa laga dareemayay magaalooyinka waaweyn ee dalkeena diyaar garow fara badan iyo xamaasad iyo jawi ka duwankii hore, waxaana u salaa doorashooyinka oo soo dhawaaday amintoodana ay soo durugtay. Waxa marba ay meel taagnaataba waxaa haatan la marayaa in saacada koobani ay ka harsan yihiin. Barri haddii eebeedmo salaada subax marka la tukado, wixii ka dambeeyaba waxaa loo dareeraa waa goobaha codbixinta, iyada oo maalmahan ugu dambeeyana ururadu ay sameynayeen abaabuladii ugu waaweynaa ee doorashada ay ugu diyaar garoobayeen. Waxaa haddaba ay ka dhici doontaa inta badan ee dalka marka laga reebo meelo dhowra oo ay ka suurtageli weyday. Doorashadan ayaa si weyn looga hadlay, mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka ayaa ka hadlay. Waxaa maanta arrintaasi aan wax ka weydiinaynu kala kulanay mas-uuliyiin tira badan oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Dahir Yaale Kaahin, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga doorashada, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo aada muhiima. Waxaa haddaba aanu jecelnahay bal marka ugu horeysaba inaanu xarunta guddiga doorashooyinka aynu tagno iyo sidii maanta ay wax uga socdeen. Guddiga doorashadu waxay ku jirtay hawl aada u xadhaafa. Waxaa 24 saacadood ugu dambeeyey iyo weliba labada cashay ugu dambeeyeyba ay wadeen sidii ay u diri lahaayeen sanaadiiqda iyo qalabkii kale oo loo gaarsiin lahaa goobaha codka laga bixinaayo. Waxaana inoo sheegeen in inta badan qalabkaasi iyo alaabooyinkaasi ay wada diraan diyaarna loo yahay dhicitaanka doorashada dowladaha hoose. 7 xubnood ee guddiga doorashooyinka ayaa marka laga tago 3 mooyaane intooda kale ay maanta iyaguna ay baxeen. Haddaba xubnahaasi baxaya qaar ka mid ah ayaan ugu horreyn la kulannay oo aan wax ka wadinay arrinta tan doorashada ee maalinta berri dalka ka dhici doonta. Saddexaad jicmar ayaa waxaan weydiinaynaa bal guddigu sideebaad isku qabisaneed hawshan, maadaama waddanka ballaaran yahay guddigii inuu 7 xubnood tihiin, hawsha sideebaad aad u dabooleysaan, aad u gelisaan? Xaweya aad mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa doorashadii dee horta berrintaa la gelayaa. Marka guddiga doorashada qaranka waxaan isu qaybinay 3 xubnood, halkaanu ku reebnay guddoomiyaha iyo maxamed shacabdillaahi shukri, 3 halkay joogayaan. Aniga waxaan u baxayaa gobolka saaxil, maxamuud garaad maxamed wuxuu u baxayaa gobolka togdheer, muuse maxamed shaacag degmada gabeeley, axmed aada cali goodir wuxuu baxayaa gobolka awdal. Markaa sidaasaan isu qaybinay 7 xubnood. Intaasay jawaabteeda taa noqonaysa. Sidaba filisay markaasi hawsha doorashada looga sii qabanqaabiyo, wax caraqaladsi ma jiraan oo imika dii soo gaaray? Run ahaantii haddaan arrinta doorashada aan idinka warramo qabanqaabadeedii iyo diyaar garowgii, hawshii waanu galnay daraatii ka horreysay. Waxaanu degmooyinka u kala horreysanay sidaa u kala sheeyay, u kala fogyihin. Gobolkaas Sanaag ayaa ugu horreeyey, 3 xisho ka horbay qalabkoodii gaadhay, si nabadaani ku gaadhay, wax dhibaatiina kama jirto. Waana u diyaar goobihii loo wada gaarsiiyeen oo saxaar walba iyo 3 walba halkeedii goobteeda la geeyey. Degmada Caynaba oo gobolka Sool ka tirsan iyana waa la geeyey, gobolka Togdheer waa la geeyey, gobolkan Saaxil iyana waa la wada geeyey, gobolka Awdal waa la geeyey, degmada Gabeeley waa la geeyey, degmada degmooyinka Salaxley iyo Baligubadle iyana xalay baa la gaarsiiyey. Tuulooyinka Hargeysa raacsan oo 4 degmo kuwii cusbaaya, Faraweyne, Daarisalaam, Sabawanaag iyo Cadaadli iyana waa la geeyey tuulooyinka alla xidhiira. Waxaa noo dhiman oo qoray iyana imaka rarkeedii gawaarida agteena taagan ciidamadoo diyaariyo la geynayaa xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Marka dalka oo dhan waanu gaarsiinay qalabkii doorashada, ciidamadii nabadgelyada kulli iyana waa la geeyey, oo imaka taliyihii ciidanka boliiska ayaa nala joogay, iyana ciidamadii nabadgelyadana waa la geeyey, way sugantay. Waxaa iyana loo dhammaystiray wixii ay u baahnaay, shidaal hadday tahay iyo qarash hadday tahay, xubno ay ku hawlgalayaan intaba iyana waa gacanta loogu hayaa oo la wada gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa inay si wanaagsan arrintii noogu socoto, wax dhibaato meelna ka jirtaana ma jiro oo carqalado jirta ma jira. Mida guddiga doorashooyinka ayaa isagana waxaan weydiinaynaa inuuse adugu xaggeed u kaxtamaysaa? Waxaan ku kaxtamayaa dhinaca galbeedka, khaasatan Gabeeley oo areeryadeeda. Gabeeley ilaa imika sidee baa looga diyaar garoobay doorashada? Dabcan waa meelaha waxaan filayaa ugu diyaar garoobay oo wanaagsan. Waxaan umaleynayaa maniyo waxyaa badan baa gaadhiga gaadhiga kasoo ilcawdeen iyana gaadhiidka ta kalabulaya alaabta kuguleelaya gaadhiidkana saakan waxaa ugu daxay naba gaadhiga. Waxaan filayaa inay aada u wanaagsan tahay
waxa gudiyay oo kale midan gudiyay in aan isku haysto leesii wax dhibaato soo ka jirtay marka intaasi xalkeedii ma la dhameeyay sidoo sidii tagan buuxdu soo galay waxaan u maleynayaa wixii isku haystay ee uu maran sanan ee wax khaas ah ma dhinaca qofba kale ma yaa raxay aqib loo jiro bay adoo bakii baa waxaan saayn kaasa waxyaabaha dib baa loo dhigo waxa in waqti ma haysano aan ka gaarno inaan kala xabeeyno degmooyinka iyo gobollada waxay u baahan tahay inaan guddi saarno guddi farsamo ka kooban hawlaha guud ee maahimaha gudaha geediha lagu maarin waayo marka iminka waqtigeedii ma aha hase yeeshee iminka si tembereeri ah ayaa loo sii yiri sidaa lagu sii wax kama socdo saasaan iminka lagu khasban yahay sida ku qoran yahay goobo hoos isku qoran yahay ee guddigu saaxiib iminka raaxaya degmada guddigu saas ayay isku qaybiyeen in garaad oo todobaad degmada guddiga ka mid ah ayaa isna gobolkaasi togdheer ayaa u baxaya in gobolka togdheer garaad bal nooga waran doorashada sideebaa looga diyaar garoobay bal nooga waran wax dhibaatiisa ma jiraan togdheer waxaan ka soo maqlay markii horena kormeerkaa ugu baxay iyo markii la kormeer iyo sideebaa loo diyaar garoobay iyo wixii dhibaatooyin jira inay la soo xaliyo marka aad iyo aad buu u fiicnaa abaabulkeedii nabadgelyadii marka laga reebo meelo buuxoodla ah hogarar ka imaanaya buuxoodladaasoo kale xogasha kagooyinaa ka dhacay maalgo dhowatay imikana doorashadii kale inay ka xalimaysa ayaa la sheegay bal taa faahfaahin maxaad naga siin kartaa maxaa ugu dambeeya kasoo kormay doorashadii maka hirgelaysa mise kama hirgelayso buuxoodla sanaadiiqdeedii iyo agabkeedii iyo waxeedii oo dhan waxayaalin burco markii hore aan joogayn dad badan oo axsaabta oo reer buuxoodloole ilo way ka hirgelaysaa ayaa nolo kale sanaadiiqda way jireen sideedabana foodku dee waa wax dhali kayta oo sanduuqaad meel geysa laba qofba kaa shaqaaqayn kara marka iminka waxaa la sheegay xogayaha guud ee udub in baarti jidgooye iyo waxaa loo sameeyey oo shaqo yari ka dhacday marka sanaadiiqdiina xaggaasay taallaa galabta markaan tago burco oo aan la xidhiidho buuxoodla laftigeeda iyo odayaasheeda markaasaan komishinka war soo siina go-aanka ugu dambeeyana laga gaarayo gobolkaasi awdal ayaasna wuxuu baxaya mlaga waranka bal gobolkaasi diyaar garowga dhinaca doorashooyinka uu ku jiro sida ay tahay heerka ay marayso iyo haddii ay carqaladaadoa dhibaatood ka cabsi qabtaan inay doorashada ka yimaadaan gobolkaas awdal haraan u tegay 7 meelahaasa soo joogay waana soo wada maray degmooyinka kooban oo dhan waa soo maray boora baan ka bilaabay baki baan tegey lugeeyaan tegey sayac baan tegey waan soo habeeyey wixii looga baahnaa iyo sida howlgelayaanna waan u soo sheegay markaasu wax problema oo ka taagani ma jirto goobo yar yaro ay ku kala cabanayeenna walka markaani baan xalilay anoo la kaashaday guddoomiyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu xalilay wax dhibaatay kagaba taagna meeshaanu isnidhay waxbaa ka iman doona hadal dadku ma fahmsanaa in goobtu codka meeshii laga ridaba la isku tirao xisbi kastaaba ka soo gelay waan ka soo fahamsiinay annagu waxaanu sidii ahaa aanu orada ku heshiinay axsaabta ku heshiinay ayaan ku soo saleeyey waxaanu dadka goobaha ka awgelaya ka dhignay ardada jaamacadda canuud macalimiinta siniyarka ah iyo dadweynaha meelaha laga odaynayo ka wakiilka noqon kara ee odayaasha ah wax dhibaato ah kale ma aanaan kulmin sidii baan ku soo habaynay sidii baan kusoo wacyigelinay sidii bay maganaystaa ku diyaar garoobayaan kuwa ku diyaar garoobeen imakana sidii baan bal in hawshii qorshihii aan dhignay inuu sidii u fulay ayaa haddana imaka hadatan ayla hadlaysaan aan baxayaa soo kormeerayaa wixii markaa jirana aan soo saxayaa gaadiidka ay ku hawlgeli lahaayeen degmo waliba waniyana waanu habaynay way karaysanayaan imaka wixii ka dhiman oo xaalxaalaho haddii baawar ugu baahan yihiin meel dheeriya dhulkaas waa qarso waa ogtihiin waa bacaad gaar ahaan iyo buuraley isku jira dhibaatooyin gaaraba ayaa ay leeyihiin wixii jira oo iga dambeeyey haddan soo saxaya
محمد حاشي هذي أيام سوينا بالله كلني دورشنا مريدة عسادية برهلك نقرب موحي إيري وكورن ها أيام شعال هيان كسيرون. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا marka hore horta waa ilaahay mahadiyi inaynu doorasho berritayso qabanqaabinayno inuu diyaar garoobayo. Waxaa doorashadaasi maanta keenay halgankii loo soo galay ee loo soo muxuu ahaa dalku soo burburay ee dadka badan u dhintay ayaa ilaahay mahadi weeye maanta ka loo doorashadaa ku gaaray. Waxaa kaloo jira maanta nabadgelyadu waa shayga ugu qaalisan ee horumarka iyo muxuu ahaa wanaagu halkuu ka bilaabmo weyn kogaa ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyo doorashada aynu berita muxuu ahaa gelayno. Waxaana rajaynayaa inay dalka ka wada dhacdo intiisa badan inay ka dhacdo inay si cadaalada oo horaho xalaala u dhacdana waan jeclahay, ilaahayna saahay nooga dhigo. Waxaan kaloo sii jeclahay shirka lagu qabo ama lagu wado eldred isagoo shirkii socda inaynu inagu doorashooyinkeenna muxuu ahaa dhammaysanno oo aynu kaabno ku dhawaaqidii buro aynu kaga dhawaaqnay muxuu ahaa goonisitaageen iyo aftidii aynu muxuu ahaa 79-ka muxuu ahaa ku gudbinay aftidiya doorashadeenna waxa weeye oo marxaladii saddexaad ee aynu kaga gudbaynay arrimihii beelaha aynu ugu gudbaynay arrin qaran ee ilaahay si wanaagsan inoogu rido oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno ayaan ilaahay ka baraynay. Dadkana waxaan leeyahay maanta jaanis baad haysataan inaad ku doorataan ciddii idin anfacaysay, anoon hebel iyo urur iyo midna lahayn oo midna ku jirin anigu ura aanan ku jirin ayaa waxaan jeclahay dadku maantu haystaa inuu muxuu ahaa xaqiisii u guto, xaqiina si wanaagsan u guta oo reer iyo caadifad ka reeba oo u gudbiya barnaamij iyo waxtar ciddii aad isleedihiin way keeni kartaa fursoodkiina siiya. taariikhna haynu ahaato sooyaala dabeetana doorashooyinka dambena sidaa loo raaco ilaahayna haynagu guuleeyo. Waan reer somaalilan oo dhanna waan salaamayaa, ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaanan rajaynayaa inay si wanaagsan inoogu soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ay burcade oo ka mid a mas-uuliyiinta istatrawr ka mid ayaa isaguna abintaagan balisna doorashada wixii uu ka odhanayo aan ku soo dhaweeyo. Waad mahadsantihiin hadii aad tiin tv-ga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta berito haddii la ihaaho waa maalin taariikh leh, waa maalin qiimo iyo baahi weyn ku leh Soomaaliland iyo taariikhda Soomaalilandba, waa maalin ka turjumaysa halgankii SNM ay gashay ee dalkan ay ku xoraysay mudaheedii. Waxaan anagu jecelnahay haddaan naayuru kowcid runtii waxaa muhiima inay doorashada dhacdo inta soo baxaysa muhiim maaha. Waa marka labaad ee dadweynaha reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan hadkiisa waxaan ku gubaabinaynaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada, in ay ilaaliyaan nidaamka, inaanay haba yaraatay wax rabshada aanay abuurin ama aanay samaynin, inay la shaqeeyaan ilaaha nabadgelyada ka shaqeynaysa. Waayo waa danteenii, waa horumarkeenii iyo wanaageenii inaan loo eegin aan caadifad iyo waxaa iyo urur jeclaysi laga baxo in muhiimaddu ay noqoto in foodka la bixiyo. Waxaa ogtihiin Soomaaliland maanta cadow badan bay leedahay oo dibaha oo dibadda iyo dibadda iyo gudahaba leh. Waxaa la doonayaa in masiirkeenna si la kala joojiyo dhulka dhowr arrimood baynu kasoo gudubnay haddii ay tahay distoorkii oo aynu si fiican ugu codaynay. Marka imika tanna waa tii labaad weeyaan ee loo baahayay inaan caddayno inuu nahay dad dalkooda iyo dadkooduba anfici kara oo jahaysan kara oo umad noqon kara. Waan salaamaynaa ilaahay idinkii sanadka sanadkiisa waxaan ku gaari doonaa barwaaqyo iyo bashbash iyo nabolayna atraafay doorasho wanaagsan. Guddoomiyaha ku dhiga doorashooyinka Axmed Xaji Cali Cadami ayaanu balisna la kulanay. Waxaanu ugu horreyn jeclay bareer la weydiino inaxmed waa tala doorashadii haddii ay barhane ka noqdo berri subaxnimo hooyo loo bilaabmaysaa waddankina waa ballaaran yahay. Marka diyaargarowgu ma u dhacay sidii loogu talagalay ee u wadeen lagoo diyaargar loo kumalahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaargarowga hadda mudda lagu jiray waa sidii loogu talagalay qorshaha loo sameeyey intii hore oo magaalooyinka gobollada iyo degmooyinkuba waa ku fuleen. Degmooyinka halkaanu xidhiir kala leenahay, isgaarsiintii halkaanu ku rakibanay, saacad saacad baa loo wada hadlaa. Waxaa dhulkii fogaa baan u horreysiinay
dhulkii maandhaxaadka baanu ku hadilnay hargeysa baa gudaheeda dabadeeda dabadeeda uu baxay agabkii wax walba waa gaaray waxa keliya oo noo haray hargeysa gudaheeda oo labada galabka ah alaabta qaar waa ilaalin badan u baahan oo aan waqti hore la sii geyn karin meesha maalmo rasminidka maalmo waqtiga u dambeeya oo doorashada iyo qaybintaba laga gaarsiin karo waa la diraa ciidamadii iyaga naftooda nabadgelyada qaabilsanaa iyagana waa la diyaargaray cabdulqaadir saanka waxaan halka ku kala baxnay inta degaamada ah oo hargeysa gudaheeda inay caawa alaabta dul seexdaan oo ciidamadu ilaaliyaan dabadeedna subaxii sidii loogu talagalay waqtigii goob walba iyada alaabteedii haysata waraaqaheedii shaadadaheedii baaladbeebariskeedii khadkii la ismarinaayey wax ka dhiman aanan jirin bisinka la qabsado dabadeedna la bilaabo saacaddii laaba loogu talagalay marka waxaan qabaa wax diyaargarow xaggiisa ah oo inaga dhimani ma jiro wax la wixii soo kordha oo kale oo yimaada oo anforsinaba waxa la yidhaa aan hore loo sii arki karina goobtaa loo joogaa wixii hore iyadu waa dhammaadeen kanaalka hargeysana bacdama halka la wada joogo waxaanwaqti saacad baanu u qabanay saacaddaasaa goobaha la soo kormeeraya haddana waxaa ku maqan dad komishinka kamida maxamed sheekh iyo shukri iyo waxay soo hubinayaan goob walba alaabteedii oo dhammaansha lagu geeyo inay taalo marka xagga talaabushaha intii awood iyo tabariba gaadho wax ka dhibani ma jiraan tan goobaha hargeysa oo kale dadku way isweydiinayaan waxay leeyihiin doorashadu waa tan waa berriya haddana meelihii in laga codaynaayo dadku way isweydiinayaan aad baa la isku weydiinaya maxaa bantaa maxaad ka odhanaya isweydiinta dadku waa fara badan tahay waayo arrinkaa inagu cusub arrinkaa inagu cusub waxay malaa filayeen haddii sanduuqa iyo alaabta aan sheegayo sensitive materialka la yidhaaha la sii jeego maalmo ka hor wax walba waa ka iman kara dabadeedna waqtigii loogu talagalay oo iskadwalka ah oo idaa iyo qoonyahanada la taliyaasha nooiyuuda ka socda halka fadhiya la sadgareeyey weli lama gaarin meel walbana kormeerkeedi meeshii xafiis dowladdu leedahay ama meel kale oo nin ganacsada leeyahay ay laga waayay goobaha qaar oo ilaa lix goobooda guryaanu karayn oo la dhameeyey in markaa guryaha hudheelaanu karaynay oo loogu talagalay goobta ay hudheelka ah agabka loo dhigo marka waxaa markhaantigu noqonayaa in waxay dhan yihiin iyo inay kala laalan yihiin marka subaxii kormeerka lagu bilaabo baa la kala ogaanayaa goob walba sidii loogu talagalay inay u socoto iminka xili madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland markuu ka khudbinayay khayriyada waxa uu sheegay in gobolkasoo marka laga reebo degmada cayna wuxuu yani anay doorashooyin ka dhacayn gobolkaas meelo kaloo ay ka suurogeli karto gobolkaas ay ka midi idinka ma idin muuqato anigu run ahaantii generalizationka waxa la yidhaah oo tacmiimka ah oo innaga nafteena waxyeelo siyaasadeed inagu noqonaya gaalada ereyga isticmaasha sanaag iyo soon qoladii u dambayso iyuuda ka socotay waa ku daaro wobsar point of correction baan u sheegay waxaanu soon raascaanood maaha sool degmooyinkeedu way tirsan yihin maca laascaanood waa afar degmo waa taleex xudur laascaanood iyo caynaho waa afartaa labo doorashadii xudun iyo caynabo way ka dhacdaa sida ay uga dhacayaana waxa weeye xudun halis baa laga dhiibtay waa anuboosid adduunka odhanna waa laga yaqaan tartan marka halkaasu doorashadii way ka xayir gashay ururkii dhiibtay baa liistadii dowladda hoose yeelanaya waxayna kala mid tahay degmooyinka kale oo dhulka caadiga ah marka halkaasu waa meel doorasho rikorkiina way gashay tan labaad oo caynabo iyo wixii dhawaaxigeeda oo la hormaalana wax ka taagan oo dhibaatoyin ma jiraan alaabtiina waa la geeyey goobihiina
وقبيعه بحيث ولا على ملايين الامتي ولا جاي ويكد عيال وركع لهم مره هلا انا افرت اخي بيهم الكاب برسنتيتك و 50-50 وكنتم يا كنتم وين مره هو ما انا الواين انا والله ما كلنا انا وسلام الى عدى وشيخنا هذا انا كنت واقعي مثلا والله بدك ما هو كم من الصومالي الان هل تعالى ابو هل نعبا والله بدك ما هو كم من الصومالي الان sooner or later نواقفنا بين دورته كان على دين الوالد جاي وانا شاكري دين الوالد جاي دورته ده وانا شاكري وانا وانا دق وسلاس الاخرنتا لا سخور البطل وان يستل قديما شرع قصده ودقى يا والله مقعابا يا دولتي هو سمركا مركا اي وقت جاننا قصب بين اخريسا وفراغ روحلو ان سيدي لو نقبته doorashadii oo iyaga wax yeelo u tahay meeshaan iyadu la soo bixin dawladoodii hoose madaxweynayaal lagama dooranayo dad gobollo kalaa lagama dooranayo waa dawladdii hoose oo khudaafada ka guri lahay iyaga meeshaas wax yeelo ku tahay imaatin haddii ayay samaysan marka waqtigii samays u bislaano samaysugu oo meeshu diyaar garowdo oo ilankii dhacay meesha ka baxo kasab bay noqonaysaa in loona sii magacaabo waqtiga aboon doorasho loo sameeyo in midda kale gobolka tabeer laftiisa boqolgo kale nuulan baa ku jiro shaqaabaa ka dhacday marka gabeedka laftiisa meelana magacaabay layidhi dib baa loo dhigayaa doorashada tuulooyinkaas ku yaala deegaanada dhinaca gabeeda marka iyagan balba nama bayaani karta maxaa xaqiiqadooda muhoodle wax walba sidaa loogu talagalay dibooyinkaa loogu talagalay أحجامت وقناة بحيث أورد مفتقى لقود نبني يوات تقي بعد ما تاك مسو شادي إنسدنت بدونك هو كدعا إنسدنت ما كدعا ما شخص ما وورك وقفك كسعي ما لن يأبي الله أعلم وخايب وبارس تامان صبي وحيستها هاي هاد إلى هذا نتن كوميشن كدوار شوي يقوم يحكم بلعا سناديق بوضيء يقرب كودو أدن دياري والنبي أذكرت أدن دياري gunadii goobaha codbixinta diyaariyey markii gabruuca ay taalla laga qaadayaa ninkii u dambeeyey oo markaan ka maqlay gobolka guddidii nabadgelyadaa jiraysa maaha tan waa arrin guddina waa arrin siyaasadeed nabadgelyadu waa lagama maarmaan laakiin in xaqiiqadu wax ay tahay oo doorasho ka hirgelayso nin qori riday inaanu ina waasiinin xabadaa la riday xabada ka badan oo la ridi jiray baynu danaheenna qabsan jirnaye inaanay degmo inaga goynin oo degmada howlyar uga dhici mayso baanu ku targalay confirmation kale isagaa hadda baxay baa duurka ka sugaya agabkiina agteedu yaalla buu hoodle tuulooyinka ku wanaagsan oo dhan matalan way taalo agabkii maanta waa yaallaa ila waxay buu hoodle degmo ku tahay iskama ahaa tuulooyin bay ku tahay xad baa jiray leedahay inta agagaarkeeda ah iyada gudaheedana ilaa iyo hadda kama midi dhigsanin diyaada waxaan u nahay oo jecelahay inay sidii aanu ugu talagalay uga dhacdo galbeedkana isaga waa saadaal xule ma jecelin inaan saadaashaa qaato warka suuqana qaadan mayno galbeed meel khadcas la soo mariyey qoola yiri doorashadu shaki bay ku jirtaa ilaa hadda anugu maayo khad kale samirnaayo kale intalakii aftii dastuur kale uu fudaa markiiba la iska masaxay markaa kalmadda jaamisee mali la iska masaxay karoo qofku ku noqdo qoro meeshii doorashada idin waa jitaabiga idinku nala jitaabiya haddaad doontaan oo faryarada marsada kanu waa france baa laga keenay khadadka adduunka lagu talagalo xataa midabkeega aanay khadka madow isku fiicnayn waa isu yareekaanayaan asmaraan isla noqonayaan waa ka wareegno khadcas baanu ka dhignay gabdhihii iyo wiilashii haddiiba raggiyo dumarku kala duwanaan lahaayeen aanu faryarada u gelinayna ilaa iyo hadda oo maalmo ka soo wareegeen weli fartii waa agtahay ceeb lagu hayaa waa nagu xilqarinayaana ma jiro burhaankuna wuxuu noqon doonaa berinta qofkii ku talagalay gobol mootag inuu sameeyo isagaa olaan doona marka
marka uu yimaado la qabto markaas buu ogaanayaa qadku kii la goyn jiray inaan ahay waqtigii diiwaangelinta kale ku dooriyey wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca ciidanka filibiya la shaqeynteeda waad kala cabanaysay markaa baldoorkan ka waran ma isfahamtay oo ciidan qof filan iyo hawshii nabadgelyada ma qaybteeda sidii ay ahayd maa uga qayb qaadanaya wallaahi saacadatan hadda la joogo ummaduu dareereyso oo bisay ka qabsatay oo la yidhi faidaa cazamta fatawakal cala allah mar haddaad wax cazimto wa inaanad walaacin saacadatan ummadda soomaaliland inaan shaki geliyo ma rabo inaan meel gaara farta ku fiiqo ma rabo wax dhimani waa jiraan dambiri kartaana nin kastoo isdaafaca wax la rabay waqti waa inuu qabsoomo oo saacaddu ka dhacday oo dib uga dhacday waa jiraa laakiin taariikhdaa sheegi doonta cidda ka gaabisay waajibkeedii iyo cidda aan ka gaabin gudoomiye ma haysa wax fariin oo baraabtaasha inaad dadka u gudbiso maadaama ayuu saacadihii ugu dambeeyey gabagabada haa ku jirnay ha waxaan jeclahay inaan fariintii ugu dambaysay shacbiga soomaalilan oo gobolladiisa ku baahsan oo kala degan iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalo joogaba inaan hal shay u sheego cidda imtixaanka maanta saarani maaha dawladda joogta maanta oo waqtiga yar u haray maaha ururada siyaasiga ah oo ku tartamaya kuraasta maaha komishanka aan anigu guddoomiyaha ka ahay cidda maanta imtixaanka saarani waa shacbiga soomaalilan arrintuna waxay taagan tahay nakuun awlaa nakuun sida carabtu jiraa inaan jirro iyo inaynan jirin baa arrinku taagan yahay wixii wax kaloo aynu ka fakaraaba cid kastaa ku soo baxda xadadkan iyo dhulkan laga hadlayaa xaqku wuxuu samaysmi doonaa marka dawladda soomaalilan samaysanto oo boqolkii boqolo doorasho ku soo baxda anilowna dib u dhiganno islacaybka dhexdeenna ah iyo shuqulka yar oo habeeleedka ahi dib baynu u dhiganaynaa imtixaanka aduunweyni iyuudi bay nala joogta ra'yal caam alcaalami baa ina dhegaysanayo o ina daawanaya qaar ina danaynaya baa inala joogo gobollada isu qaybiyey oo jooga shacbiyo imtixaanna ka horeeyaad ka soo baxday waqtiga adag waa lagu yaqiino waxaad u lahayd din wanaagsan baad u lahayd inaanad ku fashilin imtixaanada askari ha sugin militari ha sugin cid kalaa tugtaa yaanay filin dadkaa yimid oo mas-uuliyiinta ah iyo kuwa dibadda jooga cadow iyo saaxiibba leh imtixaanka maanta lagaa sugayaa waxa weeye in la yidhaaho qalinka laguugu duugo siday imtixaanadii hore uga baxeen siday soomaalidii kale uga duwanaadeen bay kanna ku guulaysteen barsanteeska laynuu qoraa wax kasta ha noqdo wax kalena imtixaankaa kagama bixi karo waa nabadgelyada oo aynu wax walba ka hormarino waa safka laysku buuqo oo aynu inagu hagaajisano oo aynaan cidinoo hagaajisa sugin waa martida aynoo timaada oo observeyska ah oo aynu soo dhaweyno gacmo furan oo ugu talagalo diiwaankana ugu qoro inay yihiin markaynu u baahnayn cidii loo timaada oo eegta imtixaankeenna kuwii inoo yimid oo ina dareeyay inay yihiin imtixaankaa waxaan jeclahay mar haddii waa joogsatay dacaayaddii waa joogtay wax alla wixii tartan ahaa waxaynu ku jiraa saacaddii loo dareeyay goobaha codbixinta goobahaasaa lagu kala hadi ninkii halaaba waa ninkii kale wax alla wax kaloo inoo fogani ma jiro bisinka aynu qabsanno ilaahay oo aynu u tawakalno dabadeedna aynu nidhaa maanta wax kale iyo cidaan rabayba waa ilaawayaa ninkii aan qabiilnimo ku jeclaa waa ilaawayaa dawladdan jeclaa ama necbaa waa ilaawayaa waxaan diyaar u ahay inaan codkaygo nabadgelyada ku dhiibto cidan la ciddii nabadgelyada ka kalgelisana shacbiyow cid kaloo lala kaashanayaa iyo laga sugayaa ma jiro adigaa ka askariya adigaa amnigii gacanta ku haysta imtixaanka
inagoo nabada taariikhdu ay noo qorto oo si nabadgelya aan uga gudubno intaatan shacbiga soomaaliland kowsalgudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdi oo dhowaan dalka kusoo laabtay muddona saaska dowladda ugu maqnaa ayaan isna masigunaagana la kulana isagoo kusoo beegnay waqtigan oo bixili filay inay doorashooyinka dhacaan markaa in cabdiqaadir doorashooyinka maxaad ka oran lahaa waxaan ka odhan lahaa anigoota muddoba dalka ka maqnaa meel kastoona soo marro waxaa dadku dhagaha u taagayaa doorashada wax badan baa inagaga xidhan soomaaliland maanta doorashada hadday ka baxday wax weyn ayaa fikraddii lanaga qab iska bedelaya iyadoo laynoola dhacsan yahay aad oo la doonayo sidii hore laynoo dhaqmi jiray wax laga bedelo waxay ku xidhantahay doorashada marka waxaa waajib muqadas ah in doorashada si wanaagsan ay u dhacdo in qof waliba ka soo qayb galo maanta doorashada haddaynu ka baxno oo doorashadaanu ku guulaysano soomaaliland meel laga soo qabto ma jirto way dhaaftay sidii dacwoga waa laga daba qaylin laakiinse meel dambe laga soo waabinaya ma jirto waxa inoo dhiman aynu sugaynay maanta waa doorashada doorashadaana haddii ilaahay inu ku guuleeyo waxa ballan laynoo qaaday in maqaamkii hore aynu joognay maqaam ka sarreeya aynu adduunka ku yeelano layna gaadhsiiyo dadkeennii dibadduna waa diyaar dadkan gudahana waxaa laga rabaa inaan loo kala hadhin maanta inaan loo kala hadhin ee qof waliba uu xaqiisa guto waajibkiisa guto nabadgelyadana la ilaaliyo waxa keliya inoo dhiman aynu imtixaanka kaga baxayna waa taa taa maanta haddaynu ku gudubnaana soomaaliland meel laga soo qabanaya ma jirto iyo cid dambe loo maqlay wax loo weydiinaya marka dhammaantiin walaalay waxaan iska codsanaynaa in xaqiina iyo waajibkiina gudataan oo doorashada usoo baxda uu si nabadgeliyo heer sare ah a ku qaadataan markaas inu adduunka maqaam wanaagsan u yeelanayna dalal badan oo afrikaan aanu kaga hormarayna marka annana waxaanu diyaar u nahoon unimi inaanu doorashada ka qayb galo waxalayaal waxay soo kalifee halkaa u soo maray codkaaga dhiibo shalay galab baan soo galay ka gaadhsii maanla waana soo gaaray waana ilaahay mahadii idinkana sidaas leeg waa imtixaankii ugu dambeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland axmed maxamed baybe ayaanu isagana weydiinay bal doorashada berri bilaabas haddii ee baraali ka noqdo bal waxa uu ka odhanayo waxaan ka odhanayaa doorashadaa muddo badan baan sugaynay howl badanna waa usoo galnay waa doorasho waxtar weyn ule aayaheenna marka ana waxaan dadka ku dardaarmayaa in doorashada si nabadgelyo ah oo xalaal ah ay u dhacdo oo la iska ilaaliya wixii qalalaasa ah iyo kharbudaada oo dadku isku fufidana waliba qofku doonayo xisbigu doonaya ha u codeeye si silmiya oo nabad ah in doorashadaas ku dhacdo oo ay arrintanu ina ka xumaanin ee inoo hagaagto taasoo baynu hadafkeenna ku gaari karnaa wasalaamu calaykum sida aynu ka warqabno maalinta berri haddii ay baraali ka noqdo waxaa bilaabmi doona doorashooyinkii dowladaha hoose oo la filayo inay dalka ka bilaabmaan marka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane daahir yaal kaahin ayaanu jecelnay bal ereyga dardaaranana arrintaasi uu ka oranayo iyo wixii uu ka soo jeedinayo arrinta doorashada inuu halkan ummadda uga soo jeediyo bismi illahi raxmaan raxiim dhammaan ummadda soomaaliland ee berrita doorashada u dhareeraysa horta marka horeysa waxaan leehay doorashada ha la tago ninkii sharcigu ogol yahay waa inuu tagaa waa marka labaadee doorashadeennaasi qiimo badan bay inagu fadhidaa qiimaha inagu fadhidi waxa weeye doorashadu waxay macno yeelanaysaa markaan nabad ku coday waa in nabad ku coday lagu codayaa waa in laysku ixtiraamaa kuyuuga sida loogu soo kala horreeyey oo aanan la isjiirjiirin nin kastoo muwaadin ahina oo xaq u leh inuu codeeyana codkiisa u dhiibto ayaan kula dardooranmayaa nabadgelyadoon ku codayna inla macno ku yeelanaysa haddii qasan ka samayno doorashadaas way naga khasaaraysaa markaa waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha soomaaliland dhammaantood intii maqlaysa codkaygan inay nabad ku codayaan si nabadgelye ah oo degan oo caalamka.